بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، الحديث الخامس والعشرون، xadiidkii 25aad can abi darin ayaa laga wariyey radia allahu canhu. aydan sidoo kale iyo noqode ana naasan dad oo min asxaabi rasuulillaahi, rasuulka asxaabtiisa kamida sala allahu calayhi wasalam, weliba qaas ahaan dadkii fuqarada ahlu sufaha ahaa, ayaa qaaluu waxay u dhaheen linnabiyi nebiga sala allahu calayhi wasalam, yaa rasuula allahi, rasuulkii ilaahayow, dahaba waxay la tageen ahlu duhuuri, nimankii xoola qabeenka ahaa, bilujuuri, ajiryaala ayay la tageen. ayuu yidhi ayay dhaheen, yaa rasuula allah, dahaba ahlu duhuur ay ahlu amwaal, dadkii maalqabeenka ahaa waxay la tageen bilujuuri, ajiryaala ayay markaa la tageen say u heleen ajirka. yusalluuna way tukanayaan kamaa nusalli saan u tukanayna oo kale, wayasuumuuna waa soomayaan kamaa nasuumu saan u soonno oo kale, wayatasaddaquuna waxay sadaqaysanayaan bifuduuli amwaalihim, maalkooda midkiisa dheeraadka ayay markaa wax ka bixinayaan. qaala wuxuu yidhi nebiga, awalaysa sawmaa qad jacala allaahu mid ilaahay lakum idinkaba idiin yeelay maa tasaddaquuna, waxaad sadaqaysataan ayuu ilaahay idinka xataa idiin sameeyo. waatana ogaada, ina bikulli tasbiixatin sadaqa, tasbiix kasta waa sadaqa, wa kulla takbiiratin, takbiir kasta iyo allaahu akbar walba sadaqa, wa kulla taxmiidatin, mahdin walba, alxamdu lilaahi walbaad dhahdaan waa sadaqa, wa kulla tahliilatin, tahliilada waa kelimada tawxiidka loola jeedaa, markastoo laa ilaaha ila allah qofka uu dhaho waa sadaqo. wa amrin bilmacruufi, amarka macruufka dadka la amra sadaqa waaye. wanahyi cani ilmunkari sadaqa, xumaanta oo dadka laga reebaa waa sadaqa. wa fii budci axadikum, axadkiin budcigiisa iyo gudashada shahawaadkiisa uu guto xaaskiisa jimaacana sadaqatu, sadaqay markaa u tahay. qaaluu waxay dhaheen saxaabada, yaa rasuula allahi, rasuulkii ilaahayow, aya'tii axaduna, axadkeen ma gudanaa shahwatahu, shahwadiisa oo wayakuunu lahu fiiha ajrun, ajir may markaa kadib u ahaanaysaa. qaala wuxuu dhahay nebiga, ara'aytum ii warrama low wadacaha, hadduu ku ridi lahaa ama uu ku dejin lahaa nudfadiisa fii xaraamin, maxal xaraam ah gudaheeda, akaana calayhi wisrun, korkiisa dembi ma ahaan lahayn miya? habay dhaheen saxaabada, fakadalika saasoo kalaa idaa wadacahaa, haddii uu u isticmaalo ama uu ku rido filxalaali, xalaal dhexdeeda, kaana lahu ajrun, ajur marka ay u ahaanaysaa. rawaahu muslim baa xadiidkaa wariyey. xadiidku wuxuu tilmaamayaa tartanka saxaabada, khayraadka iyo wanaagga ay u kala tartamaan, sida makfirada iyo dembi dhaafkii ajirkii ay u heli lahaayeen ayay markasta ku tartamayaan. sidaa darteed ayaa maalin maalmaha ka mida dadkii danyartae fuqarada waxay u yimideen rasuulka, waxay dhaheen, rasuulkii allow, nimankii xoola qabeenka ahaa ajiryaalo ayay la tageen, riwaayad kale ayaa ku dartay iyo derajooyin sarsare. maxaa waaye ayuu dhahay nebiga, yusalluuna kamaa nusalli, annaga haddaan xoolo haysanin waan tukanaa, iyaguna way tugtaan, ileen salaada xoola uma baahna. wayasuumuuna way soomayaan kamaa nasuum saan u soonno oo kale, ileen soonka taajir iyo faqiir waa samayn karaa, laakiin waxayna dheer yihiin, wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim, maalka ziyaadada ayay sadaqaystaan. riwaayad kale ayaa ku dartay, annaga waxaan sadaqaysana ma haysano, way ka xajiyaan wayna ka cumreeyaan, waxaan ku xajino oon ku cumraysano ma haysano. saxaabada danyartaa ma aha faxaasidnimo, ay xasdayaan dadka xoola qabeenka ah, laakiin ujeeddadooda waxay tahay darajada ay dadkaa gaareen xagga aakhiray rabaan wax la mid ah inay markaa ii kana helaan. saasay ujeeddadoodu tahay, maahana xasdi ay xoolaha rabaan in lagu soo wareejiyo ma aha, laakiin darajo kale oo arrintaa gaarsiin karta ayay markaa rabaan, sida ilaah tilmaamay, wa fii daalika falyatanaafasu ilmutanaafisuuna, in markaa loo soo kala tartamo ayaa markaa la rabaa. sidaa darteed
ayuu rasuulku wuxuu u tilmaamay dadka xoolaha aan lahayn waxyaabo ay sadaqaystaan inay markaa jiraan. qaala rasuulku wuxuu yidhi awalaysa qad jacala allaahu ma ahan miyaa ilaahay mid idinkaba idiin sameeyey maa tasaddaquuna waxaad sadaqaysataan ayuu idiin sameeyey ilaahay. dadka aan xoolaha lahayn wax ay sadaqaystaan ayaa jiroo loogu talagalay. waa tanaa sidii ay u sadaqada u bixin lahaayeen ayaa la tusa. tasbiix walba waa sadaqo ayuu dhahay nebiga. subxaana allah haddaad dhahdo oo sii wadwada sadaqay kuu noqonaysaa. takbiir walba waa sadaqo. oo mar walba u takbiirsadoo allaahu akbar uu yidhaahdo sadaqay markaa u tahay. inay qofka faqiirkii xoolaha aan haysanin subxaana allah iyo walxamdulilah wax ku adag ma aha. taxmiid walba sadaqay u tahay. tahliil walba waa kelimada tawxiidkee iyaduna waa sadaqo. ummadood wanaagga u sheegtaan waa sadaqo. munkarkood ka reebtaan waa sadaqo. axadkiin galmooshada iyo ehelkiisa xaaladda ay isdhex maraysee jimaaca ayaduna waa sadaqo. wa fii budci axadikum ahadkiin budcigiisa waa u sadaqa. saxaabadu ayagoo xaaladaa la yaaban ayay dhaheen rasuulkii allow axadkiin ma shahwadiisuu gudana markaasa haddana ajir loo qora. maxaa dhacay buu dhahay nebiga, maxaa loogu qori waayey? haddii xaraam uu isticmaali lahaa xataa dabdi korkiisa ma ahaan lahayno. fakadalika idaa wadacahaa fi lxalaal saasoo kalea haddii xalaal uu isticmaalo ajir markaa loogu qori. riwaayad kale ayaa waxay ku dartay intaa ka gadaal nimankan way baxeen. subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar xaaladihii ayay mataqaanaa dhaheen. nimankii xoola qabeenkaa subxaana allah walxamdu lilah wax lama aha. intay xaaladaa dhacday ayaa haddana laga daba dhahay subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah. markii dambe fuqaradu way soo noqdeen oo rasuulkay u yimideen. waxay dhaheen samica ikhwaanuna walaalaheen way maqleen wixii aadna amartay waxaan dhahnay ayay dhaheen. haddana maxaan samaynaa rasuulkii allah? nebigu wuxuu yidhi xaalku hadduu meeshaa maraya daalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. waaye wax kaloon idiin haayo ma jira. xaaladaa waa fadli ilaahay xoolaha qof allaala qofkuu doonuuna ilaahay siiya subxaanahu wa tacaala. rawaahu muslim baa xadiidkaa wariyey. alxadiid asaadis walcishruuna xadiidkii 26 can abi hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi abi hurayra qaala rasuulu llaahi rasuulkii alla wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalama kullu sulaamay xubin walba oo min annaasi dadka ka mida calayhi xubinta korkeeda sadaqatu sadaqa ayaa ahaatay. goormee? waa kulla yawmin maalin kasta oo tadlucu fiihi shamsu qorax ay markaa soo dhalato. maalin walbay qorax soo dhalato qofka bani aadamkaa xubin kastoo jasadkiisa ku taala sadaqaa laga rabaa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. see loo gudanaa sadaqada? habkiyaa markana la baraa tacdi garsoorid bayni itnayni laba qofood aad u garsoorto sadaqatun sadaqa waaya buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. laba qofood oo muslimiina oo dagaalsanaa ayaad heshiisiisay. waa maalinta maalin walba xibnaha sadaqada laga leeyahay saad u gudanaynaa nala bara. laba qofood u garsooridoodu waa kuu sadaqo. wa tuciinu rajula rajul kaalmayntiisa fii daabatihi daabadiisa aad ugu kaalmayso fataxmilahu aad u qaadda calayhaa korkeeda waa kori waaye markaasaad kor u saartay. aw tarfacu ama aad u kor qaadda lahu asaga calayhaa daabadii korkeeda mataacahu alaabtiisaa dhulka ka tiilay asagaa kore waa u dhiibtay sadaqatu. ayaduna waa sadaqa buu dhahay nebiga. waalkelimatu ayibatu sadaqa kelimada tiibkii hadalka fiican waa sadaqo. wa bikulli khadwatin tallaabo kasta oo tamshiiha aad u tallaabsatood ula socoto ila salaati salaada xaggeedana sadaqatun. ayaduna waa sadaqa ayuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. wa tumiitu aladaa dhibka dhaqaajintiisa cani ariiqi jidka laga dhaqaajiyana sadaqatun waa sadaqo. rawaahu lbukhaariyu wa muslim baa xadiidkaa wariyey. xadiidku wuxuu noo tilmaamayaa in sadaqana laka rabo. xubin walba oo bani aadamka ku taala ayuu dhahay nebiga. maalin walbay qorax soo baxdo waxaa korkeeda ahaaday sadaqo. sulaamay waa acdaa'da insaankii bani aadamka xubnaha ku taala. weliba xadiid kale ayaa tilmaamay qofka bani aadamka jasadkiisa 360 xibnood ayay ka kooban tahay buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam.
annahaa 360 cudwan ayay ka kooban tahay 300 iyo 60 xibnood maalin walbay qorax soo baxdo sadaqa markaa lagu leeyahay. camalada iyo habka loo bixinayo sadaqadana tan ayaa kamida kullu sulaami xubin walba oo min annaasi naaska kamida calayhi sadaqatu sadaqa ayaa korkiisa ah kulla yawmin maalin kastoo tadlacu fiihi shamsu qorax ay ku soo dhalato maalintaa dhexdeeda. lagama wada maalintaysan qorax soo bixin sadaqada lagama raba ma aha macnaha haddii roob jiray qoraxdu soo bixin iyo hadday soo baxda waa isla mid. maca daalika bacdamaa maalin walba qorax cusub ay timaado qorax uu waaga beriyo ayaa saa markaa loola jeedaa. marka midda koowaad tacdilu bayna ithnayni oo garsoorid laba qofood aad u garsoorta sadaqatun sadaqa waaye. laba qofood ayaad heshiisiisay ayadoo sadaqay markaa kuu tahay sida ilaahay tilmaamay laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaasi. waxay ka mid tahay kulanada loo kulmaa khayrka markaa ku jira. ama haddii kulanka khayriye laga waayo arrinta noocaasa markaa laga waayo tacdilu bayna ithnayni laba qofood u garsooridooda aad u garsoortaa sadaqatun sadaqa waaye buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. sadaqay markaa kuu tahay labadan qofood way dagaalmaayeen waad heshiisiisay mid kastoo kan kale ayaad heshiisiisay xataa been ayaa lagu sheegi karaa laba qofood marka la heshiisiinayo. Ummu Kaltuum waxay tiri ma maqlin rasuulka oo banaynaya waxyaabaha dadku ay dhahaan waa beenta ilaa 3 maahane. midda koowaad marka dadka la heshiisiinayo, midda labaad waa cinda alxarbi waa dagaalka marka naf la faqsanayo, midda saddexaad waa ninka iyo naagtiisa hadallada ay isku heshiisiyaan iskula sheekeeyaan. saddexdaba beenta markaa way ku bannaan tahay. been ayaa lagu heshiisiin karaa laba qofood oo walba diinta islaamku waxay qabtaan laba qofood oo dagaalan in been lagu heshiisiiyo. laakiin maanta been waxaa loo sheegaa laba qofood oo heshiisa sidii la isugu diri lahaa. xaalad dhib badan oo mashaakila waaye. sidaa darteed ayaa muslimiinta waxaa laga rabaa heshiisiinta bani aadamka inay aad ugu dadaalaan. tacdilu bayna itnayn laba qofood u garsooridooda sadaqatun waa sadaqa ayuu dhahay nebiga. waad heshiisiisay ninkan ayaad u tagtoo waxaad ku sheegtay hadallo aan jirin. been ayaad gaarsiisay adigoo raba inaad khayr gaarto. kii kalaad u tagtay sidii oo kale ayaad u sheegtay hebel inuu saaxiibkaaga yahay, inuu ku jecel yahay, inuu kula hadlana uu rabo, laakiin adiga uu mtaqaana jeesigaaga uu diidaayo. ka kalena saasaad ku tiri labadii qofoodaad iska hor keentay ayagoo isku qoslaayo. xaaladda noocaasi waa sidii loo baahan yahay. xaaladaasaa markaa la rabaa si kastoo bani aadamka loo heshiisiin kara ayaa fiican in la heshiisiiyo. xataa haddii kelibi iyo been la isticmaalo si dadka ay u heshiiyaan, diinta islaamku aad bay u ammaantaa. marka laba qofood u garsooridoodu waa sadaqo. wa tuciinu rajul kaalmayntiisa fii daabatihi daabadiisa aad ugu kaalmaysa oo fataxmilahu aad u qaada calayhaa korkeeda waa waayeel oo waa kori waaye, koraad u saartay daabadii. aw tarfacu lahu calayha mataacahu ama mataacdiisii ayaad ugu kor qaaday, ayaduna waa sadaqo. rajulka daabada loogu kaalmaynayo faras ayaa ka soo fagtay waad u qabatoo waad u dhiibtay. ximaar iyo dameer ayaa ka soo fagtoo ka cararay waad u qabatay waad siisay. baabuurkiiya jidka ka fadhiistay waad la riixday. wa tuciinu rajula fii daabatihi daabadiisa aad ugu kaalmaysa iyaduna waa sadaqo. fataxmilahu calayha ama waad u qaadoo kor ayaad ugu dhiibtay. aw tarfacu lahu calayha mataacahu amase asagaa koroo alaab iyo dembiil ayaa dhulka ka tiilo waa islaam waayeel ah, way saari weyse intaad qabataa dembiisheedii alaabtii dhulka u tiilii boorsadii u dhiibtay, ayaduna sadaqatu sadaqa waayabuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. waalkelimatu ayibatu sadaqa kelimada tiibka waa sadaqa. wax walba oo kelimo fiican ah waxa tiibka waa waxay diintu ammaantay, waxa aan tiibka hayna waa waxay diintu diideen. wax walba oo fiican oo wanaagsan oo ilaahay raadi geliya sadaqay markaa noqonaysaa. salaanta islaamka kamida assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. qof muslim waad ku salaamto waa kuu sadaqo. waayo nin buu maalin yidhi assalaamu calaykum 10 buu dhahay nebiga. mid baa yidhi assalaamu calaykum waraxmatullah 20 buu dhahay nebiga. midaa wabarakaatuhu ku daray 30 buu dhahay. maxaad ula jeedaa baa la dhahay. assalaamu calaykum waa 10 buu dhahay nebiga. waraxmatullah waa 10 kale, wabarakaatuhu waa 30. waidaa xuyitum bitaxiyatin
faxayuu biaxsana minha aw ruduuha ku salaama salaamtii ka fiican uu idinku salaamay mid ka fiican ama tiisii oo kale markaa u celiya. kelimada tiibka waa sadaqa. waquuluu linnaasi xusnan, dadka wax fiican u dhaha buu dhahay ilaahay. wabikulli khadwatin, khadwo iyo tallaabo iyo tallaabso kasta oo tamshiha ila asalaa, salaada xaggeeda aad ula socoto ayaduna sadaqatun, sadaqa ayay markaa tahay. war aad u socoto salaada beydbeydadka ilaahay ka mid ah, waajibaadka aad ku soo gudanayso, intaasoo dhan sadaqay markaa kuu tahay buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. waxaa la mida wax walboo khayr lagu gaaro majaalis cilmi ah, meel walboo khayr iyo wanaaga tallaabadaad u qaada ilaahay sadaquu kaaga qora subxaana wa tacaala. meelaha fisqiga iyo xumaantaan u tallaabo qaadnaa, goobaha cawayska iyo meelaha mataqaanaa ilaahay diintiisa aan lagu haynin iyo fadhiga qaxwooyinka la fadhiista iyo waa meelaha aan tallaabada ku badina maanta. wax la ogol yahayna markaa ma aha. meel walba oo khayra tallaabadaad u tillaabsato waa kuu sadaqo. wa tumiitu aladaa, dhibka dhaqaajintiisa can iariiqi, ariiqa aad ka dhaqaajiso sadaqatun, ayaduna waa sadaqo. wixii dadka dhibaya ayaad jidka ka qaaday. mar allaala markaad ka qaadda xaaladda noocaasa wanaag ayay kuu noqonaysaa. nin ayaa ku arkay buu dhahay nebiga asagoo jannada ku gadgadoomaya. waa kurtun qodax oo jidka dhadhex bartamihiisa ku yaalay oo ka dhaqaajiya darteed si aysan markaa dadka u dhibin. maca daalika jidka waxyaabaha dadka dhibaya ha laga qaadaa laysku ogaa, waa lagu daadiyaa maanta. wax kale iska dhaafa qofkiiaba dadka ku dhibaya bani aadamka jidkoo qutaac dariiqnimo iyo inuu xoolihiisa taca iyo inuu naftiisa gooyo jidka markaa u fadhiya. diintuna waxayna amraysaa wixii dadka dhibaya in markaa laga dhaqaajiyo. waa xalaala wixii dadka dhibaya in laga dhaqaajiyo. wa tumiitu aladaa can iariiqi sadaqa, iyaduna waa sadaqa. iimaanku waa 27 ama 60 qaybood buu dhahay nebiga. waxa u fadli badan kelimada laa ilaaha ila allah iyo qowlkuu axadku sidaa ku qowlo. waxa ugu hooseeya iimaanka jidka oo laga qaado dhibkii waxyaabaha dadka dhibaaya. sariigtuna waa qayb iimaanka markaa ka mid ah. xiyaha iyo xishoodku waa shacbi iyo qayb iimaanka markaa ka mid ah. haddaba xadiidka wuxuu noo tilmaamay kayfiyada aan u gudan lahayn 360 xibnood ee jasadkeenna ka mid ah sadaqada lagu yeesho maalin walba qoraxdu markaa soo baxdo. waxaa ka kaafinaya sida riwaayadaha kale ay tilmaameen qofka 2 rakacadood oo buxadii markaa uu tugto. alxadiid xadiidkii 27 27aad can الnawaas bin samcaan radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. waxa uu ka wariyey nebiga qaala inuu yidhi albiru, biriga iyo wanaagu waa xusnu اlkhuluqi, khuluqda iyo dabeecadda fiican. wاlإثmu dembigana maa waaye xaaka ku soo noqnoqda ama dhiba fii nafsika, nafsadaada oo wakarihta aad nacdo an yaطalica calayhi الnaasu, inay dadku kugu kor taalacdaan ama ay kugu arkaan. rawaahu muslim baa xadiidkaa wariyey. xadiidku waxa uu tilmaamayaa waxa lagu magacaaba biriga iyo wanaagga inuu yahay dabeecadda fiican, dembi inuu yahay wax walba oo nafsadaada dhiba. ilan shayga fiican iyo kan xun qalbigu isku midba u ahaado oo aad nacdo inay dadku kugu kor arkaan. salaada inaad tukato in lagu arkaa kama naxdid, laakiin xumaan markaad ku jirtood wax xadayso ama aad sinaysanayso ama dhib kale aad la imaanayso rabbi diiday, ma ogolo qofka inay dadku ku arkaan, balse waa la dhuntaa oo wuxuu sameeyaa dhuumasho. sidaasaa marka loo baahan yahay qofka muslimkaa inuu aad u dadaalo mar walba uuna fiiriyo waxa khayrka iyo wanaagga markaa ku jira. وعن وابصة بن معبد رضي الله عنه قال wuxuu yidhi aataytu rasuul الlahi, rasuulkii ilaahay ayaan u tegey ama aanu imid. faqaala intaan la hadlinba wuxuu ii yidhi ji'ta ma ii timid tas'alu can اlbir, adigoo biri raba inaad i weydiiso. rasuulka waxyi ayaa xagga alla oga yimid subxaanaه wa tacaala. in huwa ilaa waxau ku hadlaya ma aha ilaa waxyun yuuxa, waxyi loo waxyooday maahana. ma waxaad iigu timid buu dhahay inaad biriga iyo wanaagga i weydiisid? qultu nacam, haabaan idhi buu dhahay. qaala rasuulku wuxuu ii yidhi istafti qalbaka, qalbigaaga fidya dalab, qalbigaaga ka weydii oo ka jawaab dalab. waayo albiru, biri maa waayo idma'anat ilayhi nafsu, naftu ay ku degtay ku xasisho oo wadma'ana ilayhi alqalbu, qalbiga xaggiisa uu ku dego. wاlإثmu dembina maa waaye xaaka ku soo noqnoqda oo dhiba fi nafsi, nafsada oo wataradada fi sadri, laabta ku soo noqnoqda. wain afta'aka الnaasu waaftawka,
dadka haba kuu fidyoodaana xillinimadiisa waa fiican yahayba ha ku dhahaanee si kastay ahaataba wax walba oo naftaada dhiba oo ku soo noqnoqda oo qalbiga dhibaato gaarsiiya oo qalbigaaga uu ku degi waayo kaasaa dembiya buu dhahay. xadiidun xasan rawaynaahu waxaan ku warinay xadiidka fii musnaday alimaamayn labadii imaam musaaniidooda waa axmed ibni xambal iyo wadaarami biisnaadin xasanin. xadiidka hore iyo ka dambaba wuxuu tilmaamayaa biriga waxa uu yahay iyo dembiga waxa lagu magacaabo. rasuulku wuxuu yidhi albiru xusnu lkhuluq, dabeecadda fiican ayaa biriya, macnaha loolama jeeda biri iyo wanaag oo dhan waa dabeecadda fiican. xadiidku wuxuu la mid yahay alxaju carafa oo kale. xajku waa caraf, ilaan carafa keligeed meehee masdelifa la tagaa, dhagxaana la turtaa, tawaaf ayaa jira. waxaa laga wadaa rukniga aasaaskii ugu weyn ee haddii la waayo xaj uusan ansixin ayaa carafa ah. albiru xusnu lkhuluq saasay markaa u dhigan tahay, oo tiirka ugu weyn ayaa dabeecadda fiican markaa ah. sidaa darteed dabeecadda wanaagsan waxaa loola jeedaa qofku inuu khayrka iyo wanaagga ku dadaalo, weji bashaasha inuu dadka kula qaabilo, carabkiisa inuu xaqa markaa waafajiyo. arrimahaasoo dhanba sidaa darteed ayaa la yidhi walaakina albira man aamana billaahi, biriga waa qofkii ilaahay aamina iyo walyawmi alaakhiri, maalinta dambe ee aakhiro. taasaa markaa loola jeedaa. sidaa darteed wax kasta oo wanaagsan oo biri ah waa dabeecadda fiican. qofku hadduusan akhlaaq fiican lahayn, biri iyo wanaag uu ku sugan yahay markaa ma laha. tii xaqiiqdaa markaa ka maqan dabeecadda fiican waa shayga ugu qiimaha iyo wanaagga badan. wax loo baahan yahay bani aadamka in lagula dhex noolaado waayo. qofku hadday dabeecaddiisu xumaato, alla agtiisa wanaag uu ku leeyahay markaa ma jiro. wa khaaliqi innaasi bikhuluqin xasan, dadka la dhaqan dabci iyo dabeecad fiican ayaan soo marnay. sidaa darteed ayaa nebiga lagu ammaanay wa innaka la calaa khuluqin cadiim. rasuulkii allow khuluq cadiim ah iyo dabeecad saraysa korkeeda ayaa tahay. guri ku yaala cirifka jannada waxaan u ballan qaaday buu dhahay nebiga, ninkii ka taga dooda haba mutaystee isaga. waxaad arkaysaa 24 saac dood aan laysku tirsanan qaxwooyinka lala fadhiyaa. saasay ahayd iyo kanaan ku dhahay iyo ilaa marka gobol ka mid ah ay gaarta heer dagaal ah. maantana waxaana loo tilmaamayaa qof allaala qofkii dooda ka taga wa in kaana muxiqan, haba ahaada mid markaa mutaystaya inuu leeyahay cirifka jannada guri ku yaala. waxaan u ballan qaaday dhexdhexaadka jannada guri ku yaala qofkii beenta ka taga haba maasaxaye, kaftanay iga ahayd iyo masaxa ula jeedayba ha ahaadee hadduu iska dhaafo waa dhexdhexaadka jannada. waxaan u ballan qaaday guri meesha ugu sarraysa ku yaala qof allaala qofkii dabeecaddiisu fiicnaata buu dhahay nebiga. sidaa darteed dabeecad fiicnaanta wax la heli karaa ma aha. qofkuu ilaahay ku arsuqa khayr adduun iyo mid aakhira lagu arsuqay. waayo khuluqda markii la su'aalay caaisha nebiga ee la yidhi bacdamaa la ammaanay khuluqdiisu maxay ahayd, waxay tihi kaana khuluquhu alqur'aan. nebiga khuluqdiisa iyo dabeecaddiisa qur'aankay aheedoo wuxuu qur'aanka ka reebana waa ka tegi jiray, wuxuu qur'aanka u dirana waa samayn jiray. marka albiru xusnu lkhuluqi waalithmu maa xaaka, dembi waa wixii dhiba fii nafsika nafsadaada ama ku soo noqnoqda. wa karihta aad karahsato an yaطallica calayhi annaasu, inay korkiisa ummadda kugu arkaan. ayadoo soon ay tahay dadku ay sooman yihiin, adigana cudur aan lahayn, adoo wax cunaa in lagugu arko waad nacaysaa. ilaa inaad la dhuumato maahane. salaada ka tegitaankeeda, xumaanta, wax walba oo dembiya inay dadku kugu arkaan ma rabtid, waa lala dhuntaa xumaanta si aysan dadku markaa kugu arkin. wixiiba noocaasa waa dembi buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. adoo meelkada ka raadinin ayaad ogaan kartaa wixii fiican iyo wixii xun. rawaahu muslim. waa bisabiil macbudna wuxuu dhahay rasuulkaan u imid sala allahu calayhi wasalam, intaan la hadlin ayuuba ii yidhi ma waxaad iigu timid inaad biriga iyo wanaagga i weydiisid? sidaa ayuuna u socday waabisa. waxaan dhahay buu dhahay haa rasuulkii allow saasaan kugu imid. rasuulku wuxuu ii yidhi qalbigaaga su'aal. haddaad rabto wanaag iyo xumaan inaad kala ogaato qalbigaagaad ka ogaan kartaa. qaala istafti qalbaka, qalbigaaga ka fidyo dalab. waaye albiru, biriga iyo wanaagga waa wixii naf ay ku degto, qalbigana uu ku xasilo buu dhahay nebiga. ismi iyo dembi maa xaaka fii nafs,
ووحي نفسد النباء وتردد في الصدر لابد كسو الله لابد حتى هدي ددك كو فيديودان او اي كوسي فيديودان او اي كدهان وناغ وايه شيغان iyo wax fiican waay xaalada nooca ma aha sida darteed wax walba oo nafta dhiba oo ku soo laabta ilaa sida qaalibka shayga xaraamta naftu waa ku taraduda si fiican uma isticmaasho hatta wax aan wanaagsan qofku markuu cunaayo xoolo uu soo dhacay iyo xoolo xaraam iyo wuxuu cunaa am isticmaala asagoon ku dhiiranay waxaa loo baahan marka dadka inay warciga iyo xalaal miradnimadu ay ku dadaalaan xataa haday dadku ku fidyoodaan الحديث 28 حديثكي سيديد يلباتناد عن أبي نجيح عرباض بن سارية رضي الله عنه قال وحو يري وعدنا رسول الله رسولك إلهي أيان وعدي صلى الله عليه وسلم موعدة وعدي أو وجلد منها أي لعبستي حقيقة القلوب قلبيالك أو وذرفت أي لصداتين منها وعديقا حقيس العيون اندهين بيهود أما اندها بيهود أي مركا لصوقبتين فقلنا وحنري يا رسول الله رسولك إلهي وكأنها موعدة وابسدي أذيقو موعدا وصمينا يا وعدي أو مودعين متسقوتيا يا وعدي سأو كليف أو سينا نظر دارا برسولك إلهي وحادو اكتهي مانتا ننا وعدنا يا وعدي كما دنبيس وعدي وعدي سقوتنا اويه بل نظر دارا قال وحو يري نبيغا اوصيكم وحان اذين دردار ما يا بتقوى الله عبسي إلهي أيان إذين دردار ما يا عز وجل قالب أها أويناي إيا والسمع والطاعة ما قال لي أدعيد أيان إذين دردار ما أمرذ إيا مضحظ أضم قشان أضم أطيعدان وإن تأمر عليكم عبد حتى إذين كعربت بها إذين تلي عبدي إن أدمرك أطيعدان أو وركي سأد يشان إلى الخلاف كمفعن أمرذ مركا الخلاف فإنه maxaa yeelay man yacish qofkii sii noolaada oo minkum adinka idinka mida fasayara wuxuu arkayaa ikhtilaafan kahiiran iska hor imaad iyo khilaaf fara badan ayuu arki doonaa aakhiru zamaanka ummaddu aad ayay isu khilaafi doontaa way iska hor imaan doontaa xataa dadka muslimiinta dhexdooda wuxuu arki doonaa buu dhahay nebiga ikhtilaafan kahiiran iskhilaaf iyo iska hor imaad fara badan facalaykum bisunnatii korkiina ha ahaato oo laazima sunnadayda iyo wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin khulafaa'u raashidiin waa abubakar iyo cumar iyo cuthmaan iyo cali almahdiyiin kuwaasoo hanuunsanaa hanuunkana u saaxiibka ummadana markaa hanuuninayay waayo nebigii afartaa khulafa wakhtigooda waxay ahayd wakhti cajiib badan cabdu ku qaniina calayha sunnada korkeeda binnawaajidi goosdambeedka ku qabsada macnaha si sahla sunnada ha u daynina xoog markaa u qabsada oo goosdambeedka ku qabta waa iyaakum waxaan idinkala digayaa idinka iyo wa muxdathaati alumuuri umuuraha midkeeda muxdathaadkee cusub ee gadaal ka imaanaya fa ina kulla muxdathatin wax kasta oo muxdatha ah oo cusub oo gadaal ka imaan doono dadku ay diinka dhigi doonaan bidcatun bidca waaye wa kulla bidcatin bidca dhammaanteed dalaalatun dalaalo iyo baadi waaye wa kulla dalaalatin fi nnaar baadi walbaana naartay dhex ahaanaysaa rawaahu abu daawud baa xadiidkaa wariyey iyo wa tirmidiyu wa qaala tirmidi wuxuu dhahay xadiidu xasanu saxiixun xadiidku wuxuuna barayaa wacdiga qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay rasuulkaana cabsigeliyey oo wacdi cajiib leh nooca wacdiyey ayuu dhahay ninka la dhaho cirbaad bin saariya wacdigaasaa qalbigeennii la cabsadoo indhaheennii biyahooda lasoo qubtay waayo dadka mu'miniinta lagu yaqaanaa marka la wacdiyo wajilad quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluuna mar allaala markay wacdiga iyo diinkii qur-aanka maqlaan yakhiruuna liladqaani gararkay u dhacaan yabkuuna wayasiiduhum khushuucan waa oynayaan khushuucna waa u siyaadiyaabuu dhahay ilaahay markuu cirbaad arkay wacdiga noocaasa wuxuu dhahay saxaabadu waxay dhaheen rasuulkii allow waxaad u eg tahay wacdigaaga nin muwadaca oo dadka sagootinaya oo gadaal dambe aan loo arki doonina noo dardaaran bal rasuulku wuxuu u dardaarmay taqwo ilaahay walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llaha
idinka iyo dadkii horeba taqwo allaan u dardaaranay buu dhahay ilaahay. wuxuu kaloo u dardaarmay madaxda oo la maqlo oo la ateeco oo warkooda la fuliyo, xataa hadduu u taliyo adoon. wain ta'amara calaykum cabdun fainahu man yacish minkum, qofkii sii noolaado idinka mida buu dhahay nebiga, iska hor imaad badan ayuu arki doonaa, ikhtilaaf fara badan ayuu arki doonaa. yuhuud waxay u qaybsantay buu dhahay nebiga ilaa 72 firqo, nasaaro waxay u qaybsantay 72, ummadeyda waxay u qaybsami doonaan 72 ama 73, dhammaantood ahlu naar way noqonayaan ilaa firqa waaxida maahane. kuwee waayaa la dhahay nebiga wuxuu yidhi waa waxa ani iyo saxaabada aan ku taagannahay maanta, qoladii markaa ku taagnaata. dadka noocaas ah waaye waa kuwa fiicanee taacada ilaahay ku dadaala oo marna aan markaa ka leexanin. sunnadayda qabsada oo gosdambeedka ku qabta ilay waxaa loola jeedaa waa mubaalaqa, saysan idinkaga fakanin muxdathaadka umuurta iska ilaaliya. wax walboo gadaal laga keeni doonaa waa bidca dhammaanteed waa dhumitaan wada dhammaantiisna waa naarta, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. idan wax walboo cibaado laga dhigoo nebiga aan keenin ayaa bidca ah. bidca dhammaanteed ayaa la yidhi maanta waxaad maqlaysaa bidca xasana wax la dhaho. wax la yidhaahdaa bidca xasana markaa ma jiro. qofka waxbuu tilmaamaa markaasuu leeya kan waa bidca xasana ah. bidca xasana meesha kuma sugna mana ku taalee. waxaa la rabaa qofku inuu dadaalo, maca daalika uu bidcadoo dhan iska ilaaliyo. ixtifaalka mawliidka nebiga waxay leeyihiin waa bidca xasana, ama maba ahaano waa shay fiican. bidco waayo waxay ka mid tahay umuuraha gadaal markaa laga keeno. maca daalika dadka muslimiinta waxaa laga rabaa inay iska ilaaliyaan wax walboo dadku diin ay ka dhigaan, maca daalika aan sunnada waafaqsanayn. alxadiid 29 xadiidkii 29 can mucaad bni jabalin radia allahu canhu qaala mucaad wuxuu yidhi qultu waxaan idhi yaa rasuula allahi, rasuulkii ilaahayow akhbirnii bicamalin, camal ii khabar oo ii sheeg, yudkhilnii aljannata, jannada igeliya oo wayubaacidunii cani innaari, naartana iga fogeeya. camal haddaan sameeyo sababtiisa aan jannada ku galaayo, naartana aan uga koraayo, ii sheeg rasuulkii ilaahayow. qaala rasuulku wuxuu dhahay laqad sa'alta, waxaad su'aalatay can cadiimin, wax weyn xaggiisaad weydiisay. mucaadow, camal jannada ku geliyaa ma sahlana, camal naarta kaa ilaaliya wax fudud ma aha. laqad sa'alta can cadiimin wa inahu layasiiru, wuxuuna u fudud yahay calaa man yasarahu allahu tacaala calayhi. laakiin qofkuuba ilaahay u fududeeyo bacdamaa wax weyn ay tahay waxba lama aha. waa la sahlan tahay qof allaala qofkuu ilaahay u fududeeyo. wa inahu layasiir calaa man yasarahu allahu tacaala calayhi. qofka ilaaha sarreeya dushiisa uu u fududeeyo waxba lama ahee dhegayso. tacbudullaha, ilaahay ayaad caabudaysaa, laa tushrika bihi shay-a, waxna u shariig yeeli maysid. wa tuqiimu asalaata, salaadaad gudanaysaa. wa tu'tiya azakaata, salaadaad istaajinaysaa, zakadana waa gudanaysaa. wa tasuumu ramadaana, ramadaankaad soomaysaa. wa taxuju lbeyta, beytkana waad u xajinaysaa buu dhahay nebiga. intaa haddaad samayso waa camal jannada ku geliya, cadaabkana kaa ilaaliye. mucaadow, rabbigaa caabud, shirkigana ka ilaali. weligaa waxa u shariig yeelin. dhib kugu dhacay ilaahay kayrkii ha u qaylinin. owlaad aad u baahatay qabri ha ku dawaafin. dhib iyo roob aad rabto turaab meel ha ku daadinin. tacbudullaha laa tushrik bihi shay-a, waxnana u shariig yeeli maysid. wa tuqiimu asalaata, salaadaad hagaajinaysaa. wa tu'ti azakaata, zakadaad gudanaysaa. wa tasuumu ramadaana, ramadaankana waad soomaysaa. wa taxuju lbeyta, beytkana waad u qasdaysaa, waa xaramkii waa xajinaysaa. uma intaa kadib qaala rasuulku wuxuu yidhi alaa adulluka, ma ku tusiyaa mucaadow calaa abwaabi alkhayri, khayrka albaabihiisa ma ku tusiyaa? khayrka albaaba ayuu leeyahee ma ku tusiyaa albaabaha khayrka ah? mucaad haa buu yidhi. rasuulku wuxuu yidhi assawmu junnatun, soonku waa gaashaan. waasadaqatu, sadaqaduna tudfi'u alkhatii'a, dembiga iyo waxyaabaha khatiga ah ayay demisaa. kamaa yudfi'u almaa'u annaara, sida biyaha dabka loogu demiye oo kale. sida biyaha uu dabka u demiye oo kale ayaa sadaqadana qofka waxay demisaa dembiga iyo waxyaabaha uu sameeyo. wasalaatu rajuli,
rajulka salaadiisa fii jawfi alleyli habeenka joofkiisii bartamaha habeenkii uu dugtana abwaabaha khayrkay ka mid tahay dheh. uma kabacdi tala wuxuu akhriyey nebiga tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajici yadacuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima rasaqnaahum yunfiquun xataa balaga yacmaluuna ilaa aayadda meesha ay gaarta ayuu rasuulku akhriyay. uma talaa tatajaafa way ka fogeeyaan mu'miniinta junuubuhum dhinacyaalkooda cani ilmadaajici meelihii ay jiifeen ayay ka qaadaan yadacuuna rabbahum rabbigood ayagoo tuugaaya khawfan wa tamacan cabsi iyo damacna ku jira wa mima rasaqnaahum yunfiquuna wixii aan ku arsuqnay qayb ka midana way bixinayaan. falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluuna ilaa meesha laga gaara ayuu akhriyey nebiga. uma kadib qaala wuxuu yidhi alaa ukhbiruka miyaan kuu khabraynin mucaadow oo ma kuu sheegaa bira'si alamri amarka waxa madax u ah waa cumuudihi tiirkiisa iyo wadirwati sanaamihi kurs dhexaadkiisa. amarkan diinka ah waxa madax u ah waxa tiir u ah waxa kurs dhexaad u ah ma kuu sheega. qultu waxaan idhi buu yidhi balaa iska dhaaf inaadan ii sheegine ii sheeg yaa rasuula allahi rasuulkii ilaahayow. qaala wuxuu dhahay nebiga ra'sul amri amarka madaxdiisii waxaa madax u ah alislaamu islaamnimo wa cumuuduhu ama wa cumuuduhu tiirkiisa assalaatu salaada waaye wadirwatu sanaamihi kurs dhexaadkiisana aljihaadu waa jihaadka buu dhahay jihaadka ilaahay dartii loo dagaalamo waaye. uma kabacdi qaala wuxuu yidhi nebiga alaa ukhbiruka miyaan kuu khabraynin mucaadow oo ma kuu khabraa waaye bimalaaki daalika kullihi arrintaasoo dhan wax kaamilkiya waxaas aan kuu tilmaamay wax kaa henan kara oo dhibka iyo mashaakilka kaa celin kara ma kuu sheega. qoltu waxaan idhi buu yidhi balaa iska dhaaf inaadan ii sheegine ii sheeg yaa rasuula allahi rasuulkii ilaahayow. balaa waa nacam macnaha yaa rasuula allah. fa akhada wuxuu qabtay nebiga bilisaanihi carabkiisa nebiga carabkiisa intuu soo bixiyo qabtay wa qaala wuxuu yidhi kufa calayka haada kan korkaaga ka qaba buu dhahay nebiga midkan haddaad korkaaga ka qabato waa liibaantaye. qoltu waxaan idhi buu yidhi mucaad anoo yaaban yaa nebiyallaahi nebigi ilaahayow wa innaa annagu lamuwaakhaduuna ma waxaana loo qabanayaa bimaa natakallamu bihi waxaan ku hadalno ma ilaahay noo qabana subxaana wa tacaala. rasuulkii ilaahayow carabkaaga iska qaba maxay tahay ma ilaahaa noo qabsanaya hadal aan iska dhahnay keliya. faqaala rasuulku wuxuu yidhi hakiladka ummuka hooyadaa ha kuweysa yaa mucaadow hooyadaa ha kuweysa waa kelimad rasuulka tawjiicin uu ula jeedo lagama wada xaqiiqdii sidaa darteed hooyadaa ha kuweysa buu dhahay mucaadow. dadka badan way isticmaalaan hadallada noocaas ah maca daalika ayaa waxaa loola jeedaa hadal sida markaa loogu dhigan tahay ama ay looga jeeda aan markaa ahayn waa tawxiid iyo weyl iyo waxyaabo lamid oo kale. habartaa ha kuweysee wahal yakubu nnaasa dadka ma lagula afgembiyaa fi naari naarta dhexdeeda calaa wujuuhihim wajiyaalkooda ow qaala waa shakiya ama wuxuu yidhi nebiga calaa manaakhirihim sanqarooradooda ilaa xasaa'idu alsinatihim waxay carabka ku gurtaan maahane wixii carabka ay ku shaftaan oo carabka ay kaga hadlaan maahane wax kale maa naar lagu galaa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. mucaadow maxaa dhacay hooyadaa ha kuweysay admaa dhahaya maanta dadka maxaa loo qabanaa miyaa waxay ku hadlaan ileen mucaad ibnu jabal wuxuu ka mid yahay saxaabada sida qaaskaa nebiga u tilmaamay. rasuulku wuxuu yidhi ummadayda waxaa u naxariis badan abiibakarni sidiiq xagga diinka waxaa ugu kakan oo ugu adag buu dhahay cumar ibni khitaab waxaa ugu sariig iyo xishood badan buu yidhi cuthmaan ibni cafaan xalaal iyo xaaraam waxaa ugu ogaasho badan mucaad ibnu jabal waa ninka meesha noogu qoran. ninka ugu aqoonsho og xalaasha iyo xaaraamta waa mucaad ibnu jabal. waxa ugu qaarisanoo qur-aanka ugu akhrin yaqaana ubay ibnu kacab. waxa ugu dhaxal yaqaansan zayd ibnu thaabit ninka lagu magacaabo wa afradakum zayd ninka la yidhaahdo ayaa idinkugu dhaxal qeybin og. likulli ummatin amiinun wa amiinu haadihi umma abu cubaydata caamir ibnu jaraax. ummad walba amiin ayay leedahay ummadayda amiinkeeduna waa abu cubaydow dhahay ninka la yidhaahda waa caamir ibnu jaraax.
sidaa darteed mucaad ibnu jabal rasuulku wuu ula yaabay ileen ummaddan asaga ugu aqoonsho og xalaasha iyo xaraamta. maca daalika wuxuu yidhi yaa nabiy allahi wa innaa lamuwaakhiduuna bima natakalamu bihi, waxaan ku hadalna maana loo qabanaa. rasuulku wuxuu yidhi hakiladka ummuka, hooyadaa ha ku weyso. hooyadaa ku weydaya yaa mucaadow, wahal yakubu nnaasa, dadka ma lagula afgembiyaa fi nnaari calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda, aw qaala calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. waxay carabka ku hadlaan mee wax kalmaaba cadaab lagu galaa. waxay dadka naarta lagula shuba waa carabka. sidaa darteed carabka in la edbiyo ayaa la amray dadka. carabka in lala dagaalamo, libaax oo kalea lagu tilmaamaa, haddaadan iska qaban waa ku cuna. sidaa darteed uu carabka dhibaato fara badan leeyahay. rasuulka nin baa u yimid, markaasuu yidhi man najaatu, badbaadadu maxay tahay rasuulka ilaahayow? rasuulku wuxuu yidhi kuf calayka lisaanaka, korkaaga carabkaaga ka qabo, walyasacaka baytaka, gurigaagana ha ku deeqa buu dhahay nebiga, wabki can khatii'atika, dembigaagana ka ooy. saddexdaa haddaad la timaado wanaag fara badan ayaad gaaraysaa. gurigaaga ha ku deeqo, ummadda dhibkii mashaakilka ka dhaaf waaye. dadka ha dhibaataynin, ha dilin, dhiigooda ha dhicin, xoolahooda ha qaadanin, mashaakil iyo dhib ha gaarsiinin, ee waxaad noqotaa nin asaga isceliya. midda labaad, dembi hadduu kaa dhaca ka ooy. dembigeena maanta waa ku qosolna in la ooyo iska dhaafe. sidaa darteed ayaa muslimiinta waxaa la rabaa carabka si fiican inay isaga ilaaliyaan. nebiga sala allahu calayhi wasalam aad buu dadka uga digay carabka, waayo mashaakil weyn ayuu keenaa, waana nimco ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn, carab iyo 2 furuurood iyo indhaan idiin samaynay buu dhahay ila subxaana wa tacaala. khayrkaa loo adeegsadaa. abibakrin sidiiqaa la arkay asagoo carabkiisa jiidaya maalin oo xoog usoo jiidaya. maxaa ka rabtaa baa la yidhi, haadaa awradan iyo almawaarid buu dhahay, ka naarta igu aroorinaya kan waay. edabdarada iyo dhibaatada oo markaa keena darteed. saa darteed waa nebiga la su-aalay, dadka maxaa ugu badan oo ay jannada ku galaan? qaala taqwa allah wa xusnu lkhuluq, cabsida ilaahay iyo dabeecadda fiican buu dhahay. dadka maxaa ugu badan oo ay cadaabka ku galaan baa la su-aalay. rasuulku wuxuu yidhi alfamu waalfarju, waa afka iyo farjiga. ilaan afka diinkaa laga caayaa, rabbiyaa loogu shariig yeelaa, deriskaa laga dhibaa, dhibaato fara badanaa lagala yimaadaa. farjigana waa ogtaad dhibaatada uu keeno. mucaad ibnu jabal rasuulkuu su-aalay, camal jannada geliya naartana ka dhaqaajiya. wax weynaad i weydiisay buu dhahay nebiga, qofkiisa alla u fududay waa u fududahay. 5 tiir ee islaamaa la amray, inuu rabbi caabudo, waxna uu shariig yeelin. salaada inuu toosiyo, zakada uu bixiyo, soonka uu soomo, xajkana uu aado. intaa ka gadaan rasuulku wuxuu dhahay ma ku tusiya albaabaha khayrka ah. soonku waa gaashaan. asoomu junna marka la dhahay soonka waajibka ma ahay, waa soonka sunnada. waa 6 shawaal oo kale, carafada maalinta laga soomo, bisha lagu magacaabo muxaram, itnayntii khamiista, ayaamulbiidka iyo waxyaabaha lamidkaa wuxuu ku noqonayaa gaashaan. sadaqadu waxay deminaysaa qofka dembigiisa sida biyaha uu dabka u demiyo oo kale. axadka salaada uu tugta jawfka leylka, habeenka bartamihiisa, ayaduna waxay ka mid tahay abwaabaha khayrka ah. habeenkii oo la tukada khayr fara badan baa ku jira. qofka habeenkii kaca min da'bi saalixiin, dadka saalixiinta caadadooda lagu yaqaanaa, jasadka ku caafimaada. maca daalika hurdo dheeray dadka u maleeyaan caafimaadka inuu yahay. hurdada dheer markaa maaha, kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, in yar ayay jiiftaan buu dhahay ila subxaana wa tacaala. wa bilasxaari hum yastakfiruuna, subaxdiina dembi dhaafayba ilaahay weydiisanayaan. aayaddaasuu akhriyay nebiga, tatajaafa junuubuhum cani ilmadaajici, makaano jiifkay ka soo qaadaan meelihii ay jiifeen iyo gogoshooda, ilaa yacmaluun laga gaaro. rasuulku wuxuu dhahay makuu sheegaa amarka madaxiisa, tiirkiisa iyo kurusdhexaadkiisa ii sheeg buu dhahay. amarka waxaa u madaxa islaamnimada, tiirka waa salaada. ilaan haddii salaad lagaa waayo tiir malihid, gurigii tiir laga waayona waa dumaa. kurusdhexaadka waa jihaadka. rasuulku wuxuu mucaad ku yidhi waxaasoo dhan wax kaa celiyo kaamilkiiya makuu sheegaa? haabuu dhahay, carabka iska qabaa la dhahay. mucaadoo yaaban baa dhahay, maxaana loo qabanaa waxaan ku hadalno? nebigu wuxuu dhahay, hooyadaa ha ku weysa mucaadow. adna maanta saasoo hadlaya waayo. dadka naarta ma la geliya carabkoo wejiyaalkooda ama sanqarooradooda, ilaa waxay carabkoodu ku gurtaan maahane. alxadiid 30 xadiidkii 30 can abi thaclabata alkhushaniy jurthumi bin naashirin ahaa radia allahu canhu can rasuuli illaahi, rasuulka xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama qaala inuu dhahay nebiga, ina allaha ilaaha tacaalaa sareeye farada wuxuu waajib yeelay faraa'ida, waajib yaalo.
salaadaha shantoo la dugto, soonkoo la soomo, sakadoo la bixiyo, waajibyaalo ayaa laydin saaree falaa tudayicuuhaa ha dayicina buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. waajibaadka ilaahay ilaaliya oo ha dayicina. waxadda wuxuu jeexay xuduudan, xuduud ayuu xadidaye, falaa tactaduuha ha ku xadgudbina. meesha ilaahay uu jeexay uu dhahay halahan ha gudbina, ha ka soo tilaabsanina, dhibaa idin qasibaaye. waxadda ilaahay wuxuu xadiday xuduudan, xuduud ee falaa tactaduuha ha ku xadgudbina. waxarama wuxuu xaaraantinimeeyey ashyaaan sheeyaale ee falaa tantahikuuha ha dilaacinina. intihaaga waxaa loola jeedaa shayga inaad xadgudub ahaan oo kale waaye inaad dildilaaciso wixii ilaah uu xaaraantinimeeyey, ama falaa tantahikuuha ha dhexgelina. waxyaabo ayuu ilaahay xaaraantinimeeyey ashyaae falaa tantahikuuha ha dhexgelina. wasakata wou ka aamusay can ashyaaa shayaalo raxmatan lakum, naxariis idinka laydiin naxariisanaya ayuu ilaahay shay badan uga aamusay hayra nisyaanin asagoon ilowsanayn ee falaa tabxathuu canha ha baarbaarina. ilaahay asagoo og shayaalo ayuu shib ka dhahay, xaaraam waayana ma dhihin, xalaal waayana ma dhihin. maca daalika intaa wuxuu ula jeedaa naxariis idinka laydiin naxariisanayo, laakiin maanta waa la didilaacinaa, wixiyaa la safaagfaagaa, taasaa la diidaa macnaha. xadiidun xasan rawaahu daaraqudniy wagayruhu. xadiidku wuxuu tilmaamayaa waxyaabaha nala ka xaaraantinimeeyey inaan la dhexgelin. waxa ilaahay uu ka aamusay inaan la baarbaarin, ilan waa naxariis. rasuulku wuxuu yidhi ilaahay waajibyaalo ayuu idinku waajib yeele, ha dayicina. waajibyaalka yaan la dayicin oo si fiican ha loola yimaado. ilaahay xuduud ayuu xadiday, ha ku xadgudbina. ilaahay waxyaabo ayuu xaaraantinimeeyey, hadda imtiqaanaa ha dhexgelina. sheeyaalo ayuu ka aamusay naxariis lakum hayra nisyaanin, ayadoon ilowsanayn ilaahaye falaa tabxathuu canha ha baarbaarina. hasiisu su-aalanina ee markaa ka aamusa. sidaa darteed ayaa waxaa loo baahanyay shaygii ilaahay sameeya uu dhaha isla markii in la sameeyo, inaan wixii la dhexgelin oon lasii baarbaarin xaalada noocaas oo kale. alxadiid 31 xadiidkii 31 can abilcabaas sahl bin sacd assaacidiy radia allahu canhu qaal wuxuu yidhi jaaa rajulu, nin baa yimid ila nabiy, nebiga ayuu u yimid sala allahu calayhi wasalam. faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula allahi, rasuulkii ilaahayow dullanii itusi calaa camalin camal idaa camiltuhu haddaan sameeyo axabanii allaahu, ilaahay uu ijeclaanaya, wa axabanii annaasu, dadkuna ay ijeclaanayaan. saxaabada waxaad ka fahmaysaa su-aalaha nebiga ay weydiinayaan mid kastaa kan kale waa ka cajiib badan yahay. waxaan soo marnay midka ninka cirbaad ibni saariya markuu nebigu wacdiyey saxaabadu inay dhaheen fa awsiina, noo dardaara, rasuulkana taqwo ilaa uu u dardaarmay. mucaad wuxuu yidhi camal itusi jannada igeliya, cadaabkana iga dhaqaajiya, waa kasii cajiib badan tahay. ninkan fiiri, camal itusi haddaan sameeyo ilaahayna ijeclaanaya, dadkana ay ijeclaanayaan. yaa rasuula allahi dullanii, waxaad itusisaa camal itusi idaa camiltuhu, haddii aan camal qabto camalkaa aan sameeyo, axabanii allaahu, ilaahay uu ijeclaanaya, wa axabanii annaasu, dadkana ay ijeclaanayaan. faqaala rasuulku wuxuu yidhi ashid fi ddunyaa, adduunka ka zaahid. macnaha adduunka naca loola jeedaa, weliba waa fi dunyaa marka la leeyahay adduunka adigoo ku dhex jira zaahid noqo, saasaa macnaha laga wadaa. adduunka adigoo ku dhex jira ka zaahid, oo adoo adduunka dhexdiisa ku jira. ashid cani dunyaa lama dhihin, cani haddii la dhaho waa adduunka ka dhex bax waayo, sida dadka gobol kamida ay tan sameeyaan. hilibkaan la cunayni, naagaha laga fogaana, duurkaa la gelaa, xaalada noocaas mamnuuc waayo. qofka waxaa la rabaa asagoo adduunkiisii ku dhex jiro oo ku dhex shaqaysanaya, haddana inuu zaahid ka ahaado oo iska ilaaliyo aakhira hamigiisa ahaado. marka fi dunyaa buu dhahay nebiga, adoo adduunka ku dhex jira zaahid noqo. yuxibika allah, ilaahay yaa ku jeclaanayo subxaanahu wa tacaala. ilaahay waa ku jeclaanayaa. washad, waxaad ka zaahidaa ood nacdaa ood ka tagtaa fii maa cinda annaasi, waxaa dadka agtooda ahaadoo gacantooda ku jirana faraha ka qaad. yuxibaka annaasu, dadka way ku jeclaanayaane. dadka haddaan la baryin, wax isiiya haddaan la dhin waa ku jeclaanayaan. ilaahay marka la baryo, haddii aan la dhin way ku jeclaanayaan. ilaahay marka la baryo ku jeclaana subxaana wa tacaala.
ilaahay haddaan la baryin waa ku naca wuuna ku xanaaqa subxaana wa tacaala. bani aadamka haddaad bariday ku nacayaan. sidaa darteed ilaahay subxaana wa tacaala adduunkiisa adoo ku dhex jira zaahid ee waxaad faraha ka qaadaa adduunkii dhaldhalaalkiisa qiyaamno kasbo ilaah waa ku jeclaanaa. dadka waxa agtooda ahaadaynan ka tag oo ka zaahid, markaa way ku jeclaanayaane. baryaha badan iyo bugtada badan dadku waa kugu nacaan baa la dhahay. sidaa darteed ayaa in badan waxaa la rabaa inta layska ilaalin kara bani aadamka in laga kaaftoomo. sidaa darteed buu rasuulku dhihi jiray, allahuma akfinii bixalaalika can xaraamika wa agninii bifadlika can man siwaaka. fadligaaga ilaahow iiga deeq wixii adi kaa soo haray. wax bani aadam ahoo adi aan ahayn oo inaan mataqaanaa wax iga kaafiya ilaahow igu deeq. saasuu markaa dhihi jiray. xadiiثan xasan rawaahu ibnu maajah baa xadiidkaa wariyey wagayruhu biasaniidin xasanatin. sanadyo wan wanaagsan ayay markaa ku wariyeen. alxadiid athani wahalaaثuuna xadiiskii 32 can abi saciid sacd ibni malik bin sinaan alqudriy ahaa radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu dhahay nebiga laa darara walaa diraara. dhib iyo dhib iska abaalmarin labadaba ma jirto. xadiiثun xasan rawaahu ibnu maajah wadaaraqudni wagayruhuma. kayrkoodaba musnadan ayay ku wariyeen. warawaahu malik fi lmawti ayuu ku wariyey imaamu malik kitaabkiisa mawtica mursalan xadiiska asagoo mursal ah can camr ibni yaxya can abiihi can الnabiy sal اllau alayh wasalam. fa asqada abaa saciid bay ka rideen. xadiidku hadduu sidaa noqdo oo abaa saciid oo saxaabiya laga bixiyo meesha oo ninka abi yaxya can abiihi la dhaho abiihina uu yahay taabici nebiguu ka wariyey la dhaho macquul ma aha. ileen mar allaala marka camar bin yaxya can abiihi can inabiy haddii la dhaho nin taabici nebiga maba kusoo gaarinba. marka xadiidka noocaas min aqsaami daciif buu noqonaa. fa asqada abaa saciid walahu turuqun, laakiin xadiisku turuq ayuu leeyahay oo yaqaw xoojinaya bacduhaa bacdan, qaarkiis qaarka kale markaa xoojiya. kaasuu markaa leeyahay ilaa darajo kale oo xasana lasoo gaarsiiyo. marka xadiidku waa sidaasoo waxaa wariyey ibnu maaja iyo daaraqudni wakayruhumaa musnadan. masaaniid ayay ku wariyeen axaadiista musnadka markaa la dhaho. marka la leeyahay axaadiista ama kutuba waa kitaab masaaniid ah. musnadka waxaa loola jeedaa matalan axaadiista mataqaanaa markay tilmaamayaan axaadiista masaaniida ah, macnaha waxay soo qaadanayaan wax allaala wixii xadiid alif ka bilowda. markay qur-aankan ba'day u gelayaan saas axaadiista u socota ama kutubta noocaasa magaceeda masaaniid la dhahaa. jaamicu saxiix waxaa la dhahaa kutubta ka hadasha axaadiista saxiixa ah sida muslim iyo bukhaari oo kale. maca daalika axaadiista noocaasa sidaa marka ay yihiin wakayruhumaa musnadan. warawaahu malik fi lmawti ayuu ku wariyey kitaabkiisa mawtica mursalan asagoo mursala. xadiidkan waa mursal marka aada maqasho waa taabici nebiga markaa ka wariyey, macquulna ma aha. waa adigoo tiri awowgay kiisa kale wax ka maqlay mana arkin, waa beenta. haddaad dhihi lahayd aabbahaya saasi dhahay abkooygayuu ka sheegay ka kaluu kasii sheegay waa masaaniido, waa shay xiriiro oo sanad markaa leh. ama haddii xadiiska uu sidaa noqdo waxaa laga bixiyey ninka saxaabiga ah. marka fa asqada abaa saciid haddii xadiiska saxaabi keliya uu wariyo oo qaala rasuullah uusan dhihinna mawquuf ayaa la yidhaahdaa oo wuxuu mawquuf ku yahay saxaabiga. marka xadiisku wuxuu leeyahay laa darara walaa diraara laa yaduru axadakum axad. axadkan yuusan axad kala dhibin bikayri xaqin, xaq la-aan yuusan ku dhibin. walaa diraara macnaha waxaa loola jeedaa laa taduru man daraka. qofkii ku dhiba ha dhibin oo dhib iska abaalmarin markaa ma jiro. addi lamaana ilaa man i'tamanaka, gudo ammaanada qofkii kugu aaminay. walaa taqun man khaanak, qofkii ku qayaana ha qayaanin. laba nin hadday iscaayaan buu dhahay nebiga ama laba qofood maaqaala waxay dhaheen wacala albaadi ninka cayda bilaaba korka laga saaraa. xataa midka kale ee cayda la caayay markuu aarsado waxa uu dhaho kii cayda bilaabaa dembiga iskale. minhuma al-ithm maa lam yactadi lmadluum, hadduusan xad gudbin kii la dulmiyey. halaa lagu caay saddexaad ugu jawaabtay, marka waxa waaye waxaaga adaa iskale dembiga. laakiin wuxuu ku dhahay keliya haddaad dhahdo labada dembi qaxaa qaadanayo qofka cayda markaa bilaabay. laa darara walaa diraara fi lislaam. dhib iyo dhib iska abaalmarin ma jiro. haddii aad wax dhibin adna ma lagu dhibaayo. maca daalika haddii lagu dhibo iska samir oo aarsanin, taana markaa waa macquul. alxadiid athaalith wahalaaثuuna xadiidkii 33 can ibni cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi low yucطa annaasu dadka haddii la siin lahaa bidacwaahum sheegashadoodii wixii ay sheegtaan laa daca ama la daca waxaa sheegan lahaa rijaalu rag amwaala qowmin
qoom maalkooda ayay sheegan lahaayeen iyo wadimaa'ahum dhiigagooda laakin albayinatu markhaatiga cala almudaci ninka mudacigae wax lagu sheeganayo korkiisay ahaatay walyamiinu dhaartuna calaa man ankara qofka wax lagu sheeganayo saasaa lagu kala baxaa xadiisun xasan rawaahu lbayhaqi waa xadiiska wariyey wakayruhu haakada sidaa bay ku wariyeen xasannimada wa bacdu fi saxiixayn gobol ka midana saxiixaynka ayuu ku sugan yahay xadiiska wuxuu tilmaamayaa haddii dhaar iyo markhaatiyaal iyo aysan jiri lahayn dadaa dad dhiigooda iyo maalkooda waxay ka dhigan lahaayeen shaqo haddii qof kasta wuxuu sheegta layska siin lahaa adoo jidka maraa la dhilaa ninkan waa ii dila xoolahaasan ku leeyahay sida maanta jirtoo kale ninkan saas shaatiga u wata anaa iskale lacagta jeebkiisa ku jirta anaa iskale maalin buu nin hebel naga dilay dadaa saas shaqo ka dhigan lahaa buu dhahay nebiga laakiin markhaatiyaa laga rabaa qofka wax sheeganaya adiga ninkan xoole ma ku lihido dad kuu markhaati ah keen waa la waraysanaa ilan dadku isku sima noqonayaan xaalada noocaasaa lagu kala baxaa haddii ay dhacdo inuu markhaati la yimaado oo markhaatigii uu keeno markhaatiga ayaa uu ku marag furo sidii wax loo u jiraan uu wax u sheego xaalada noocaasa ninkaa wuxuu sheegtay waa looga qaadaa waana la siinaa xataa markhaatiga been ha sheega ilaahay ayaa xaggiisa loola xisaaba mar allaala markaad markhaati furaysaan buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala si cadaada markhaati u sameeya waashhiduu daway cadlin minkum wa aqiimuu shahaadata lilah markhaatiga ilaahay dartii u sameeya subxaana wa tacaala hadday ilaahay dartii u samayn waayaan qof walba oo markhaati beenaala fura ilaahay wuxuu ugu talagalay cadaabka meesha markaa ugu adag haddii ninkan uu dhao ani ilaahaya ila og wax markhaatiya melihi laakiin xoolahan